انا اعرف راح تلعب كذا سلام سجود كثير من الساحه كذا بس كان في غير ساحه ناس كانوا كونكشن يو فيديو اسف طب اقرا بالجديد مرينا صوره علي حدورة فلوج نايت تمر مدوبن حاجة على السناب وضربنا يسين مرينا مر صورة عني وكحلت سمينا وبعدين احنا كلها وقتنا قاعدين سمينا واتنا مرينينا وإلك هالرجل جفوي وحلقة بدلاي جيدة ولو سو حرية حلقة بدلاي بكا أنا فردوسنا كرة كفير سنونا إذا حنونا ما هنا ملينا ما كان كلا أنا فردوسنا كنا نقد إن شاء الله جه لا لو تحتاجن لا من قروح بدن أو كباري مروسو لسك سودي سناي كوي توان صعباي يو واحد جرا مركا حواي وبحربنا مرينا وحيد ولو سو دمي ودمبين ميشا اصول الحرانيه وايماني اي ميشا صبته هي كلاير المقتشره اوكيين قفكه اوكيين نوكاسا اي مقتشره كصبته هي كيمل ديلا حاله يريركا انت بدن لوق تلقى وحياله يالن لكن انا يرانتي اني حويفوي لسو ديل المقتي مك عادي واسكليل كرنا دد بوين لوق تلقى وحياله الما يري لوق تلقى نو يالن مك اوكي مرياني حيلو هذا فردوسو اني مرينا سليلنا أي فردوس لكن مثل ديلن مكا داو شو عن
qaybta aan ka dhamaanay in geedan xawaay mooto waaye oo maxaa la dhahaa ciggeen ku ciyaareysa lagaana kuma dheelin midkaana dheelinay waxaway geedaas oo marayn had soo qoynayso aa indhaha gashanay eeshiyaa lagu daaraa hadaa rabtay meel laga dhacaayo cabsi cabsi wax kasto sameecada oo dhibteeda ku aadan hadaa ujeediin coodah ka maqlee saa ugu malaysid inaa meesha joogtid doosoo xamaasadaysantaa marayn laakiin tawatura ka muuqdo waan loo daaray. Maria ayuu boona u bilaawday geed iskeed hal mar taa iska bixin dhowr mar iska bixisay meelaha dhaadheer yacni way kacabsataa meelaha oo zaid ku dheeraa yacni loo daaray fidoosan oo hanganaa iska caadi gacmaha xataa meel ku haysato caadi iskaga fadhisaa jawgeeda iska qaadanaysaa laakiin marna waxa nagu dhigtay shan mar iska biidi waa bixinale way gishataale way bixinale waa gishataale. waxay fiirsanayeen waa kanaa waxaa meesha la saaray oo laga boodooyay laakiin markay kugu jiraan waxaa malaynaya inaa meesha taagan tahay u dhex taagan tahay umalaysa sokadeeda la gaaray cunug yar ay la dhiilay cunug yariska waxa dalbada cabsi cabsi hooyadiisna oo ogolaatay marka ana xalay dhac cabsi cabsi ka waran okay waa dhahay cunug yariska badu dalbana waxa ku tiira bismillaahir rahmaan rahiim waxa ceebanina laakiin wax baa ka dhici doona. cunuga meeshii laga sugayay isaga inuu cabsado cunugii ma cabsano hal mar hataa ma qayrin waa laga shakiyay xataa waxaa la dhahaa wax kale miyuu daarayn la fiiday laakiin ma aqaan sababtuu cabsan waayo ma fahmin weysanaa ma aqaanin aada u yaryahay cunuga laakiin waxaan daawanayay wax la daawan kara maaha cabsi cabsi oo zayd ahayd meesha meedada yaalaan waxaa arkaa yacni makiinadaan lii dhex geli karaa dambi kale ayuu arkta laakiin waxyaalaha arkaayo yacni meel meedad yaalaan da qof ilaahay xalkiisa intaasu u yaalo taada kaleetan wax haddii kaa fogiin waxba aan la ogtay indhaha inay igasoo galooyina umalaysaa meeshiina dhex taagana umalayaa kadar waxaa iisiya ila ahayd laakiin bismillaahi raxmaan raxiim. Hadaa idin dhaho oo ii rabay mi aaminaysiin
لأنه وحيالها أركعي وحو طبيعي كبحسن هيك يعني كده طبيعي ممكن اللي يجري يوم اللي هناي ويعني وقت شيء عيارين ورميساني كا وبحرمنا بجاج السكونة أسكسو فريساني بجاجتنا ونوئي ما تكدي بكيت وانكوانا لكن هبين كي مغالا ما شاء الله قرحواي انت فيديو يحيب كل مدون حيد الله يسدى ينود كل يوم.